ayaanu kusoo dhawaaday calansidameedia. Fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. madaxweyne saciid cabdulaahi dani oo maanta u hajabay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inuu gebi ahaanba burburinayo maamul goboleedyada iminkana usoo dhigtay maamulka puntland oo aada u xooggan, taasina ay ka raaci doonta caqabad aada u xooggan. haddaba cod yar ayaan soo gudbinaynaa islamarkaasina asigoo khudbadiisii dhammaystiran aan dib kasoo tabin doono. hogaamiyaha dowladda goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo maanta ka hadlay shirka wadatashiga puntland ee garowga ka furmay ayuu ka hadlay arrimo xasaasi ah islamarkaasina dhegta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa. inkastoo khudbadiisa ay ahayd badankeeda mid ku saabsan horumarka ay 21 sano ee puntland dhisan tahay, islamarkaasina ay maamulkaasi iyo shacabkoodaba ay gacan ishaysteen islamarkaasina ay aad u dadaaleen, saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda soomaaliya inay baalmartay sharcigii dalka oo ay dastuurka iyo arrimaha sharciyada qaranka muhiim ahayd in wadatashi laga galo ay wada galeen, islamarkaasina ay ku dunteen sharciga dalka u yaallo iyo dastuurka qaranka lagu wada heshiiyey. madaxweyne dani ayaa farintan u diray mas-uuliyiinta dowladda ka socday ee shirkaasi ka qayb galay, islamarkaasina madaxweyne farmaajo oo arrimahani ka cabsanayay in eedeemo xooggan ay ugu imaadaan magaaladaasi Garowe ayaa iminka codkani ka sheegay shirka wadatashiga puntland. burburinta fargelinta afduubka, caburinta sharci darra ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran, iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. waxaa la samaystay sharciyo dana gaar laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurku meel gaarka, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurku meel gaarka. dhammaan deeqihii caalamiga ah ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. si kastaba ha ahaatee, shirkani maanta Garowe ka furmay ayaa gilgilay madaxtooyada filla Soomaaliya, islamarkaasina xubnaha ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dirsatay oo kow ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Master Cawid ayaa halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina sheegay in dowladda puntland laga doonayo waxyaabaha gaarka ah ee sida toosan ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaysa, islamarkaasina dhabarjibin xooggan ku sameeyey shirkaasi, maadaama asigana uu yiri dowladda puntland waxa ay doonaysaa wax waliba in lasoo ogeysiiyo, islamarkaasina taasi ay macquul ahayn keliya ay ku ekaato inay maamul tahay. si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee war saxaafadeedkaasi ee ka soo baxay shirka dib ayaad ka daawan doontaan calansida media. fadlan nala joog oo daawo qodobadayna xiga. dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo xil cusub magacaabay, islamarkaasina warqad ka soo baxday xafiiskiisa soo bandhigay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa jeneraal cabdi jaamac cabdulle xabeeb oo horay usoo noqday taliya ku-xigeenka booliiska galmudug uu magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha. mas-uulka cusub ayaa waxa ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee galmudug axmed ducaale geella xaafid, markaasina laga yaabo in halkaasi soo xerogeliyo maadaama qabiil ay isku laf yihiin. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne qoorqoor ee magaalada dhuusmareef ku sugan ayaa iminka wuxuu ciyaarayaa siyaasad aad u weyn, islamarkaasina siduu kusoo xirangelin lahaa qof kasta oo kasoo horjeedo, maadaama uu adeegsanayo qofka kasoo horjeedo qofka qaraabadiisa la ah xil uu siinayo si hadhow qofkaasi waanwaan ugu soo xirageliyo. rayid ah lagu dilay dureedka magaalada Baladweyne, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay ugu yaraan ilaa 3 qof oo shacab ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaasina dadkii dila halkaas ka baxsadeen. dad kale laayay oo beeraley ahaa ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku dileen kooxo qubaysan oo ku sugnaa inta u dhexaysa deegaanada Burdhiinle iyo Kabxanley ee gobolkaasi Hiiraan. wararka ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyay falkaasi ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. dhinaca kale, saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ku aadan falka dilkaasi ah.
sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi isla markaasina dadkii sida sharci darrada u dilay lasoo qaban doono lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa toogashada loo geystay dadkaasi shacabka ah balse waxaa gobolka hiiraan kusoo lalaabtay dilal la xiriira aanooyin qabiil islamarkaasina aada fara weyn ugu hayay si kastaba ahaatee maalmihii ugu dambeysay sheekadaasi waa ay deganeed laakiin iminka ayay soo laabatay ciidamada ammaanka ayaa iminka waxay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay islamarkaasina soo qaban doonaan dhinaca kale madaxweynaha maraykanka oo baaritaan halis baaritaanka lagu sameeyey cudurka coronavirus natiijadii kasoo baxday oo la shaaciyey madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa lagu sameeyey baaritaan ku aadan cudurka coronavirus kadib markii dad u dhowaa la kulmay oo qabay aan dhehe oo laga helay cudurkaasi caabuqa dhakhtarka gaarka ah ee aqalka cad ee sion conley ayaa sheegay in madaxweynaha jimcihii baaritaan lagu sameeyey waxa uuna sheegay in baaritaanka oo sabdida la helay natiijada muujinaysa in madaxweynaha laga waayey cudurkaani caabuqa coronaviruska isbuuc kadib markii madaxweynuhu uu la shaaciyey in wufuud ka socday dalka brasil ay haatan waxaa caddaatay in uusan qabin cudurkani ayuu yidhi dhakhtarka gaarka ah ee aqalka cad ee magaalada washington shakiga uu ku aadan in madaxweyne trump soo gaaray cudurkani coronaviruska ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socotay dalka brasil oo dhammaantood isbuucii hore uu florida kula kulmay laga helay cudurkaasi madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa horey u diiday in karantiil lagu sameeyo waxa uuna sheegay in caafimaad qabo sidoo kale uusan isku arkin calaamadaha lagu garanayo cudurkani sikastaba ha ahaatee dadka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee caalamka ayaa intooda badan laga helayaa cudurkani dhinaca kale xog xasaasiya wasiir jamaal oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne farmaajo oo ka baaqday shirkii puntland islamarkaasina sababta ugu baaqday aan la ogeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa ka baaqday shirweynaha wadatashiga puntland ee lagu waday halkaasi tago islamarkaasi maanta ka furmay ilaa lagu kalsoonaan karo wasiirka ku dhadhow ayaa sheegay in dhowaan sababo ay keenin in wasiir jamaal uu ka biyo diido shirweynaha islamarkaasina ka tanaasulo ka qaybgalka dadka badankiisu ay aada u hadal hayaan sababta koowaad ee wasiirka jamaal ugu baaqday shirweynaha wadatashiga puntland ayaa salka ku haya ujeedada shirkaasi laga leeyahay iyo wakhtiga uu kusoo aaday oo ay dadka badankiisu u arkaan mid loogu dan leeyahay in lagu mucaarado culeysna lagu saaro dowladda federaalka soomaaliya oo wasiir jamaal ka tirsan yahay sababta labaad ee keentay in wasiirka uu ka baaqdo shirweynaha ayaa la sheegay inay timid kadib markii wasiir jamaal oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka federaalka soomaaliya uu la tashaday bulshada deegaanka u matalo iyaga oo wasiirka kula taliyey inaanu aqbalin martiqaadka shirkaasi oo aanu ka qaybgalin maadaama ay jiraan cabashooyin badan oo dadka deegaanka ka qabaan maamulka puntland iyo meesha waxa loo wado ayuu yidhi ugu dambeyntii sida laga soo xigtay ilo xogxogaal ah oo wasiir jamaal ayaa la sheegayaa inuu shirka ka baaqday kadib markii uu ku dooday inaanu diyaar u ahayn inuu goobjoog ka ahaado madal sida uu rumaysan yahay lagu kala fogaanayo shacabka soomaaliyeed iyo wakhtiga baahi weyn ay u qabaan midnimada dowladnimada iyo sida iyo isu soo dhowaanshaha shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi shirka garwe ayaa madaxweyne saciidani waxa uu ku baaqay kadib markii uu ka carooday dowladda dhexe ee uu ku eedeeyey inay dagaal ku hayso maamulka puntland isla markaasina doonayso inay gebi ahaanba burburiso